boqolaal qof oo ka kala imaaday xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baladweyne iyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobol Kiiraan ayaa soo buux dhaafiyay xarunta Qur'aan Saarka ee Daarutowba si loogu dabiibo qowlka Eebe. xarunta Daarutowba waxaa ku sugan Sheekh Cabdullaahi Cumar oo la yaqaan Sheekh Rusheeyara. Sheekh Rusheeyara oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan howlaha Qur'aan Saarka uu ka wado magaalada Baladweyne. sidoo kale Sheekh ayaa ka hadlay dhacdooyinka uu la kulmay markii uu imaaday magaalada Baladweyne. waxaan ku suganahay magaalada Baladweyne xasimada gobolka Hiiraan. waxaana ka wadaa shaqadii cilaajinta ahayd ee ummadda muslimiinta loogu gargaarayay. ilaahay subxaanahu wa tacaala ana mahad iska leh anigoo nabad qaba halkan isoo gaarsiiyey. anigoo nabad qabana shaqadii ummadda muslimiinta aan u hayn jiray aan ka bilaabo. inta magaalada aan soo galay xaqiiqatan ama shaqada aan ka waday maanta waa 11 ama waa 12. xaqiiqatan waxyaabo badan baan la kulmay oo maaragtay dacaayadaada oo maaragtay ku dhaganaasho aniga ligu dhaganaanayo aad laygu mashquulay xaqiiqatan. kama aanan hadlin mana rabo haddan inaan ka hadlo insha allahu tacaala. maanta waa maalin arbaco wey, shalay talaada ahayd, maalintii talaada shalay ahayd way tagto, hadda ma soo noqonaysaa dib loogu laabto. kadaalika waxaan ka soo qaaday markaa dhaganaashii aniga lagu daba dhagnaa waxaan ka soo qaaday talaadadii shalay toola tagta oo kale ka soo qaaday ama laakiin xaaladda maanta jirtaan rabaa inaan ummadda muslimiinta u bidhaamay biidhillaahi tacaala. meelo badan waa la ii soo maray, siyaabo badan waa maaragtay weerar waa laigu soo qaaday, hadday af noqoto iyo haddii maaragtay wax sheegid noqoto intaba. laakiin wax jawaab ah inaan ka bixiyo go'aankayga ma ahayn, mana aha go'aankayga. laakiin hadda waxaan rabaa ummadda muslimiinta ku dhaqan gobolka Hiiraan in maaragtay aan ka wacyigeliyo arrinta hadda ugu dambeysay oo maaragtay laisla dhexmarayay magaalada iyo maaragtay social media laisla dhexmaray taa oo ay tahay sheekada inay isu beddeshay qabiil. iyadan billaah ilaahay baan ka magangelinaa tabaaraka wa tacaala. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka buu la hadlayaa, gaal iyo muslim uma kala saarin ilaahay tabaaraka wa tacaala. yaa ayyuhannaas, ilaahay wuxuu yidhi dadow, dad haddii la yidhaahdo rag, dumar, yar, weyn, gaal, muslim baa soo gelay. ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. waxaan idinka abuurnay buu ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala lab iyo dhidig. waxaa kaloo idinka dhignay buu ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala shacbiyo iyo qabaa'il baan idinka dhignay buu ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. laakiin wuxuu ilaahay raaciyay inna akramakum cinda allahi atqaakum, kiina idinkugu karaamada badan waa kiina ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu cabsida badan. fakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, qof carabi ah oo carbayd qof cajami ah kama fadla badan buu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. kan cad midka madow kama fadla badan buu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. ilaa bitaqwaa, alla ka cabsi baa maaragtay dadka ay dadka kale uga karaama badnaan karaan. soo ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala ina akramakum cinda allahi atqaakum, waxaan rabaa marka dadka aniga igu mashquulsan magaalada ila jooga ama meelo kale ha joogaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad idinka aadtiin dad muuminiin ah ilaahay rumeeyay tabaaraka wa tacaala, wuxuu ilaahay wuu idinla hadlay, wuxuu idin yidhi yaa ayyuha alladiina aamanu ittaqullaaha wa kunuu maa asaadiqiin, war kuwa ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo iimaanka kaamilka laga helayow ilaahay ka dhoorso tabaaraka wa tacaala, ilaahay ka baqa wa kunuu maa asaadiqiin, waxaadna ka mid noqotaan kuwa runta sheega. taa dardaaran bay ahayd ama maaragtay fariin aan u dirayay dadka muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan. waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala tadkiradaas ama waanadaas inay si fiican ay u dhegaysan doonaan kuwa ku cibro qaadan lahaana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. waxaan ilaahay weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala dadka ilaahay qur-aankiisa ku sheegay alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika alladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta raacankiisa wanaagsan, kuwaba ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay hanuunka oo maaragtay ilaahay soo dejiyay tabaaraka wa tacaala, kuwaba ilaahay ku sifeeyey. marka taa halka baan ugu gudbay insha allahu tacaala arrinta qabyaaladda ah. dee anigu dadku way garanayaan, dadka anigu way garanayaan.
dadka la igu sheegay in aanu kama tirsani een inaana ka tirsanayna waa la ogyahay laakiin waxa geysay waa xiqdi iyo xumaan iyo cadaawad ba geysay reerka ay wax gaarsiisan in la gaarsiyo arin aan reerkaas gaarsiisanayn in la gaarsiyo waxa gaarsiyay xumaan iyo xiqdi iyo xasadnimo ba gaarsiisay een dadku way wada garanayaan een waxaan dhashay 1996 baan dhashay waxaan ku dhashay een shabeela hoose gaar ahaan degmada Walaweyn dhalashadeedu waa halka tii halkaan ka soo sheegay aan halkaan ka soo jeedin waa halka marka ay dadku way garan karaan hadii aan iraado meeshaas aan ku dhashay meeshaas aan ka soo jeeda qofkaan ahay aniga way garan karaan oo ma araytaa ee dadka een gobolada deegaan waa dad la yaqaan marka een taaba rabe insha Allah ta'ala inaan ummada muslimiinta aan u bidhaamiyo een waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala dad badan ee la khaldi la rabay oo ama qabiil lagu khaldi rabay in ma araytaa ay dib ay u fakaraan ayna ogaadaan dadka sidaas sameeyay inay yihiin dad waalimiina oo mujrimiina ee xusaada diidanna marka fadliga ay dheeraadka Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ay sii tabaan waxaan oran karaa adiga raxweyn ah sida fadliga ay dheeraadkaas ku heshay weeyii dagaalka wax kala ma waa sidaan aan qiyaasay laakiin Ilaahay tabaaraka wa ta'aala wuu sheegay wuxuu yiri munaasabad lagu soo bandhigay sida looga faa'iideysan karo kheyraadka macdanta iyo shidaalka dalkeena ayna ka soo qayb galeen xildhibaano wasiirro aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho majalada Somali Magazine oo kaashanaysa jaamacadda Samafiil ayaa munaasabada ku soo bandhigay daraasad laga sameeyay sida looga faa'iideysan karo kheyraadka dalkeena ee dhinaca macdanta iyo shidaalka Ridwaan Haaji Yuusuf madaxa Soomaali Magazine ayaa sharaxay muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay ka faa'iideysiga kheyraadka dalka maanta furitaanka platformkan waxaan kaga hadlaynaa horumarka laga sameeyay waxbarashada dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa ku cazuuman madashan platformkan waxa ku cazuuman isla markaana soo bandhigayso soo bandhigi doonta presentationno ku saabsan sida looga faa'iideysan karo shidaalka ama wax soo saarka shidaal ee wadanka madama wadankeenu yahay wadan kheyraad badan ee leh jaamacadda Somerville programkan ku cazuuman qayb weynna ka qaadatay marka ugu horeysa waanu wadahadalnaa jaamacadda Somerville ee waxa la soo bandhigay maanta muhiimadeedu waxay tahay in la soo bandhigo horumarka ay waxbarashada wadanka laga sameeyay gaar ahaan focuska marka anagu mar walba waxaan saarnaa horumarka markii la laayo waxyaalaha unique ku ah wadanka waxyaalaha Dr. Cabdinuur Sheekh Axmed gudoomiyaha jaamacadda Somerville ayaa sheegay in la joogo waqtigii ay dadkeena ku baraarug lahaayeen barashada sida loola soo baxo kheyraadka badda iyo bariga kaga jira dalkeena maxay tahay sababta ama hadafka Somerville University ay ugu dhiirata ama ay u sameysay kadib markii aan aragnay baahiyaha kala duwan ee jira Soomaaliya waligeed dhaqaaleheedu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool badiyaha bari wixii ka soo baxa iyo beeraha iyadina sida la socotaan dhibaato fara badan ayaa ku dhacday intaas oo kun oo qandaraas ayaa la soo qaatay qof ayaa la soo siiyay qandaraas ah intaasoo kun oo geed in uu jaro waxaa la soo siiyay miishaaro intaasoo kun oo geed maalintii jara markaa aragnay dhibaatada baahsan ee environment-geenu ku socota ee baaba ah ee xoolihii ay baabeen badiya bari wixii ku jiray dhammaantood waxaan garanay in la raadiyo khayraadka ku jira dhulkeena sidii loola soo bixi lahaa wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay khayraadka ceegaaga dalkeena aan sidii loo baahnaa looga faa'iideysan kan wuxuu leeyahay inuu socialist haga siyaasadiisa ee soo saarka khayraadkiisana mas-uul ka ah waxaan rabaa marka koowaad Somali Magazine in hadda barnaamijka ay soo saarin aad u fiican yahay laakiin Soomaaliya waxay leedahay khayraad haddaba aan ka faa'iideysano laakiin sida saxda aan looga faa'iideysan waxaa ka mid ah dhulka Soomaaliya wuxuu saalix ama u fiican yahay boqolkiiba todobaatan ka badan in la beerto lamana beerto lagamana shaqeeyo
مرشح مدحوين الداهر محمود قيلة ومناسبة دكها اللي اياكو برارو تيددك الصوماليادة إن أي كفا إذيستان قيرات كدل كينا وقال للتاريخ وحول عني حوم كي يواجه العيب دولد يدي حوق ملاح وامركي سيدي اتماس كدب يا قريس حدي سيدي حد ايهين اي شدال كو قلا تولة تولة يوكلا قو ايان هشيس شدال اقلي مايو مركي دقان اي دولد بستان شدال كحق قلانو هشيس يديس للأمانة والتاريخ جامعه سمفيل ايا جامعه كليه دلك اوردن كبخيسا كليه دا بتروليوم انجينيرينج